بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال كسو دوادا ورك اسم تيوي قضو بضاد كداوان دونتان وحاكا ميدا دولد دا فدرال كي سوماليو او ور عصب ايو ديگنين كسو سارتاي حالة دا شريف شيق احمد مدح دا حزبية دا قرن وشيغي انوير القادمة او قرشيسان لغو سوقا دي هويغ شريف شيق احمد وزير كامل وحكومة فدرال كشيغي إن عيدان دولاديد أو لدول ديغي أما الدولان إيا وارر كوع شريف شيق أحمد إني سجرين سينيسيهان صوماليا هوكا عافي ماضي عرور كا كورونا فيروس لغال عروس وساكي كدعا يدوليد كمغالي دا كسمايو إيا وماركي مودن بيي وضباداسي يقوى كلوفا فاسان أياد حيلي تبيتين وارد كدوان دون تاني هاتن كسو دوادا خياري واركي وفيدسان warka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay waxba kama jiraan yihiin eedeymaha ay madasha xisbiyada qaran ku sheegeen qaar ka mid ah hay'adaha amniga in ay abaabuleen weerarka dhan ah madaxweynihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Ahmed sidoo kale qoraalkan ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu sheegay in madaxweynayaashii hore dalka amnigooda ay sugaan ciidamada ilaalada madaxtooyada isla markaana aysan suurta gal ahayn in weerar وكغي ما ده هيا ده أمنيغا وزارة دوحي عدين إيسا إن مدحوينا ها تنحلك هيا إيا كوي كوهو ريي أي دمان تود أمنيغا ودى السوغان أسكر كودا ترسان إلا لذا مدحتو يدا قرنك سيداسي دران ديدنا أيسان سورتا قل أحين وررك ها تن لفافين أي أي لغير قرار كان وزارة ده ورسحافة ديد كان أيا سيدو قل لغو شيغي إن لبدي مدحوين إيا كوهو ريسي ميد كان ها تن تلاد حيا dalka ka soo samata bixiyeen xaalad adag isla markaana ay mudan yihiin tixgelin gaar ah waxaanu adkaynaynaa in madaxweynayaashii hore ee Shariif Sheekh Ahmed iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin madaxweynayaal dalka soo samata bixiyeen marxalad adagna ka soo gudbiyay qarankana ay ku leeyihiin tixgelin gaar ah amnigooduna uu yahay waajib qaran oo ay u heleen yihiin ciidamada loo igmaday ilaalinta madaxda qaranka ayaa lagu yiri warkan qoraalka ugu dambeyntii warqadan ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka ah ay ka digayso wararkan been abuurka sida la sheegay qoraalka lagu faafinayo shakhsiyaadana gaar ah oo siyaasadeed lahna ay faafinayaan dawladda federaalka waxay ka digaysaa ficilada xunxun iyo wararka been abuurka ah ee ay shakhsiyaad la garanayo ay ku doonayaan dana siyaasadeed inay uga macaashaan wararkan aan sal iyo raad ka toona lahayn ayaa lagu yiri warka lagu soo gabagabeeyay warsaxaafadeedkan oo gordhow ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo la dul dhigay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Ahmed ducaale oo qoraalkan dhigay bartiisa Facebook ayaa yiri ma jirto ciidamo dawladeed oo la dul dhigay ama weerar ku ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo inaga mudan dhamaanteen ixtiraam warbaahinta ayaa shalay qortay in xiisad iyo dhiilo colaadeed ay ka dhalatay ciidamo ku gaaf wareegaya guriga Shariif Sheekh Ahmed kadibna iskaga baxay hase yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa maanta sheegay in ciidamo la dul dhigay guriga Shariif Sheekh Ahmed xildhibaan mahad salaad ayaa yiri ciidamada madaxweyne farmaajo habeenadan uu dul geeyay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Ahmed waa dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsan cawaaqib xumada ka dhalatana mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya madaxweyne farmaajo sidoo kale xildhibaan fiqi ayaa yiri guriga Shariif Sheekh Ahmed madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiga qaran oo habeenadan dambe ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ay daandaansi ka wadaan agagaarka gurigiisa ma waxaa gashay doorashadii 2020 ilaa 2022 mise hawlgalkii muddo kororsiga madaxweyne farmaajo raadinayay ayaa laga baadi goobayaa oo ku soo dhamaaday miday ahaataba waa tallaabo aan wanaagsanayn ama dhaqan dowladnimo aan ahayn waana ku talinayaa in madaxweyne farmaajo uu joojiyo daandaansiga iyo abuurista dagaal oo aan hadda taagnayn oo caaqibadeeda dambe aan la mahadin doonin si kastaba ha ahaatee wasiir ducaale ayaa yiri waxaan caddaynayaa in warkaasi yahay war been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn oo ay wadaan dad ay ujeedadoodu tahay fidna iyo colaad abuur
waxaan ugu baaqayaa Soomaalida gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ah in ay hubiyaan wararka ay bulshada la wadaagayaan ee keeni kara kicinta colaad iyo amni darro. Warar ay goor dambe warbaahinta heshay ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay meel u dhow guriga Shariif Sheekh Axmed ka sameynayeen baaritaano la xiriira hubiyaal dhowr habeen ka hor laga shakiyey in lagaga soo tuuray halkaas, kadibna ay dhalisay in uu kala shaki yimaado. Saynis yahan Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Doore, isla markaana uu ku dhacay cudurka coronavirus, ayaa sheegay inuu bogsaday kadib markii uu isku karantiilay gurigiisa kuna qaatay dawooyin kaalmaati ah. Doore, oo ka mid ah khubarada loo xilsaaray baaritaanka cudurkan coronavirus ee guud ahaan dalka Ingiriiska, ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixinayay sidii uu uga caafimaaday cudurkan kadib waraysi gaar ah oo uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xanuunkan uu qabtay isagoo oo jooga shaqada, isla markaana loo soo diray guriga markii dambena uu ku bogsaday. "Anigoo shaqada jooga ayuu xanuunka qaatay, kadibna waxaa la ii diray guriga. Ma jirto meel xaqiiqo ah oo aan isdhihi karo cudurkan uu kaa soo raacay, laakiin waxaan raacayay tareenada iyo basaska dadka badani ay saaran yihiin," ayuu yiri. Xasan ayaa sidoo kale intaasi ku daray, "Horta weli ma jirta dawo soo baxday oo cudurkan uu leeyahay, sababtoo ah waa xanuun ku cusub adduunka. Aniga waxaan qaadanayay dawooyin kaalmaati ah, qandhajabiyaha loo yaqaana paracetamolka, kaasi oo aan laba xaba ka liqaya markiiba. Sidoo kale waxaan cabayay biyo badan." Dhinaca kale, wuxuu dadka Soomaaliyeed ku booriyay inay aaminaan jiritaanka cudurkan, isla markaana ay muujiyaan feejignaan iyo taxadar dheeri ah. Ugu dambeyntii, wuxuu carabka ku dhuftay in samaynta dawada coronavirus ay qaadan karto muddo ka badan hal sano, xilli xanuunkana uu fara ba'an ku hayo dhammaan dalka iyo caalamkaba. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen dagaal qaraar oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanada galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen maleeshiya beeleedyo ku wada sugan deegaanka Unguumi oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadkan diriray ay isku hayaan arrimo la xiriira dhul daaqsimeed iyo ceel biyoodyo halkaasi ka jira. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Jubbaland ay ciidamo dheeraad ah u dirtay deegaankaasi lagu dagaalamay oo weli laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyada oo ay cabsi badan muujinayaan dadku inuu mar kale dagaalkaasi sii qarxo. Colaadda u dhaxaysa beelaha dagaalamay ayaa lagu sheegay in ay muddo ka taagnay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeennii subaxnimo. Tan iyo intaanu isugu soo noqon doono warka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo la dul dhigay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Ducaale, oo qoraalkan dhigay bartiisa Facebook-ga, ayaa yiri ma jirto ciidamo dowladeed oo la dul dhigay ama weerar ku ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya oo inaga mudan dhammaanteen ixtiraam. Warbaahinta ayaa shalay qortay in xiisad iyo dhiilo colaadeed ay ka dhalatay ciidamo ku gaaf wareegaya guriga Shariif Sheekh Axmed, kadibna ay iskaga baxay hase yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada. Madasha xisbiyada qaran ayaa maanta sheegay in ciidamo la dul dhigay guriga Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa yiri ciidamada madaxweyne Farmaajo habeenadan uu dul geeyay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, waa dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsan. Cawaaqib xumada ka dhalatana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, xildhibaan Fiqi ayaa yiri guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha madasha xisbiga qaran, oo habeenadan dambe ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ay daandaansi ka wadaan agagaarka gurigiisa, ma waxaa gashay doorashadii 2020 ilaa 2021? Mise howlgalkii muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo raadinayay ayaa laga baadigoobayaa oo ku soo dhammaaday? Miday ahaataba waa tallaabo aan wanaagsanayn.
ama dhaqan dawladnimo aan ahayn. Waxaana ku talinayaa in madaxweyne Farmaajo uu joojiyo daandaansiga iyo abuurista dagaal oo aan hadda taagnayn oo caaqibadeeda dambe aan la mahadin doonin. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Ducaale ayaa yiri, waxaan caddaynayaa in warkaasi yahay war been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, oo ay wadaan dad ay ujeedadoodu tahay fidna iyo colaad abuur. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah, in ay hubiyaan wararka ay bulshada la wadaagayaan ee keeni kara kicinta colaad iyo amni darro. Warar ay goor dambe warbaahinta heshay ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay meel u dhow guriga Shariif Sheekh Axmed ka sameynayeen baaritaano la xiriira hubiyaal dhowr habeen ka hor laga shakiyey in lagaga soo tuuray halkaas, kadibna ay dhalisay in uu kala shaki yimaado.